waa la qabtay oo dawayn isla wadoogeen waa la xiray dil xiray CID da lagu xiray dawo loo keeno ingiriiska looga keeno asmada ah oo asmuu leeyahay aanu doonay aanu habeenkii oo dhindiday aan soo noqday nin baan usraxnay CID daan tagnay markaanu tagnay CID da aanu galay waanu weynay halkii dadka lagu xiray waanu ka weynay mana ku jiraan lanagu yiri waxa lagu xiray halka ugu dambeysay meesha la yiraahdo argagixisada ninkii ila socday wuxuu ugu argagixisada loo ingiriiska dhisay kolkaa waan yaabo waxaan wax aad ugeyn baa jira kolkaa dabadeedna waanu soo noqonay talabaad ee nagu dhacday waxay markii laga saaray waxa loo bedelay saldhigga dhexe inkastoo aanu caynkii ahayn marba la noo keenay laakiin waxaan daba taagnaa ilaa shan askari oo qaar darajadii wataan oo dhigti sidaa leh waxba ma weydiin karaysid wuu mahadsan yahay iska celiyaan kun waxa weeyaan ilaa uu jeelka tegey waxa mahad kale leh nimanka jeelka oo iyagana mahad ujeedinaya oo u hayay si dhaqan leh iyo asluub leh oo cadaalada u hayay oo halkaa ku xanaaneeyey oo ku hayay iyagu jeelka gudihiisa oon hatigaad iyo riixriixid iyo midalaan anigoo ka cabaqan qaba wixii shakiga aan ka qaaday yaa maxkamadda lanoogu soo gudbiyo maxkamaddu waxay isu soo daba gelisay lix baabuur maalintii ugu horreysay meeshiina ciidan bay ku xidhay bilaysku meeshiina ciidan buu ku xidhay maxkamadda waxaa ka maqnayd un alla ilaahay samadiidowdiisi yaad baqeen haddaan qiyaasay meesha waxa weeyaan markay caynkaa tahay maxkamaddu waanu wayn aragtay waanan u sheegnay waxay idhaahaan ciidanow cid lama celin karo cidna lama riixi karo dadkuna wuxuu ku gelayaa xorriyaddiisu dadkuna ku gelayaa.